maanta kulanay shir gudoomineysay gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Puntland Khadra Warsame Jaamac lagu qabtay magaalada Garoowe. Kulankan ay qabteen haweenka Puntland ee ku nool magaalada Garoowe xilli uu ka socday mudaharaad looga soo horjeedo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dhul ka mid ah deegaanka Puntland. Waxaana shirkan lagaga hadlayay sidii looga garab istaagi lahaa ciidamada difaaca Puntland iyo sidii ay haweenka ku nool Puntland uga dhiidhiyeen dhibaatada lagu hayo birimageedada ku nool gobolka Sool. Marka koowaad waxaan rabaa inaan sheego gabdhaha reer Laascaanood inayan madi ahayn, ay walaalo leeyihiin, kana xunnahay dhibaatada la gaarsiiyey iyo dhibka maaragta gabdhaha lagu hayo. Inaanu ka xunnahay, aan berber taagannahay naftayada iyo maalkayagana, insha allahu waa u huri doonaa dhibaatada reer Laascaanood lagu hayo. Wardulqaadkii waa dhammaad. ilaahow maqal islaanay maqal ashahaate allihiina alla ma yahay intaad noo geysatan inaad idin geysana xaq idinkuu leena haddaa idinaan naga tegin hadda idinkama hari doono intaanu idin geyno ma taqaanaa xuduudda iyo dhulka deegaanka aad u leedihiin oo habar jeclaa aan daarisnahay maalin walba ciidamada saa u soo daldalaysa oo maalin walba saa u soo daldalaysa annagu hadda qori lugadiyo waad ogtihiin buuhoodla intay isu jirto dariska waxay yihiin waad ogtihiin intaan dariska nahay beelaha aan dariska nahay oo deegaanka wadaagno dhibku idinku idinku harayaay idinku taana ogaadaysa maal baad falaysaa fagaysaa milil guudka dhagay milil horay guudka looga dhayay baad maanta soo fagaysaa waxaad ka heshaa leedahay haddaa wuxuu yidhi nin waliba waxa weeye wuxuu miistuu leeyahay nin waliba adduun iyo aakhira wuxuu ka shaqaystuu leeyahay waxaan leeyahay oo hadalkayga ku soo gabagabaynaya oo ku gunaanadaya ma harin dulqaad dambe ma harin cid dambe oo loo ergooda ma harin ma taqaanaa in mamistama la isu garaca haddii aad garan weydeen wuxuu yidhi ragow kibirka waa lagu jabaaya kaaha loogaado laysahanaas aanu gabdhaha burca degan dumarka inaad ka hoos noqotaan maaha u imaada ragga soo majeestayaasha reer Puntland ciidamada oo la dagaalamo haddaad dagaal doonaysaan laakiin aan ku noqonin gabdhaha meeshaan waa lawada degaa shacabka gabdhaha reer Puntland ee gabdhaha reer Soomaaliya annaga waa nala joogaan nabadgelyo inay nagula joogaan waxna ma rabna inaan gabdhaha yeelno waayo gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed idinkana waxaa la idinka baahan yahay inaad ragga u timaadaan maaha inaad dumarada ku hoos noqotaan iyo caruuraha iyo oo degan Soomaaliland halka way nala degaan caruurihiina nala degan laakiin ma nala degan dadkiina nala degan laakiin annagu sharaftaas baan u leenahay inaanu marti socno. Khadra Warsame Jaamac gudoomiyaha haweenka Puntland ayaa sheegtay in shacabka looga baahan yahay u heelinta ciidanka iyo dowladda sidii loo difaaci lahaa dhulkan. Xafiiskan waa xafiiska ururka haweenka Puntland. Waxa la hadlaysa waa gudoomiyihii ururka haweenka Puntland. Maanta waxa ka taagan maxaa xuduudkayagii ama waddankayagii ama Puntland ka taagan weerar cad oo nala ku soo qaaday oo aan biyo ismarin oo nala ku soo qaaday difaac baan ku jirnaa xaqa waxaanu ku jirnaa inaanu dalkayagii iyo xuduudadayadii soo xirano dulqaad badan bay Puntland samaysay waxay ku samaysay in ay dadka Soomaaliyeed dhigooda aysan ku degdegin waxa weeye gadaracad oo caalamka iyo adduunka dhan looga joogo islaamko dhanna u jeedaan ayaa nala ku soo qaaday guryahayagii maadaaba hadda caasimadayadii loo soo jiro 30 kilomitir waxaa ilaahay subxaan qaadiraha yiri haddaad qofka ahbiisid abiisid abiisid uu ka dhaqaaqooyd inaad isticilis waan u diyaar garownay haddaanu saqiir inoo joogo iyo haddii waayeel noo joogo iyo haddii ciidan noo joogo iyo haddii dad noo joogo inaan istifaacno waxaanu ku kalsoonahay ciidanka iyaga Puntland oo adduunka daafihiisa laga yaqaano sida isu difaacaan muuse SNM markaad hayna taariikhdaada waa la hayaa haddeerna taariikhdaada waxa weeye waa baal madow bay ku taalaa waa iska ka difaacayna laba xiniyood baana inoo dhaxa haddii ilaahay idinka dhigo qofkii ooya hooyo ma dhalin. Suusan Cabdullaahi Jaamac, Puntland TV, magaalada Garoowe.